assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan galsan t v xaruntiisa magaalada london barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka soomaaliya iyo waxyaabihii ku soo kordhay sida aad la wada socotaan khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisa ugu culus waxay ka jirtay qeybaha warbaahinta ee gudaha dalka soomaaliya iyo kuwa caalamka ee ka hadla arrimaha soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay gaareen waddanka sacuudi arabiya halkaasi oo kulamo kula leeyihiin madaxda waddankaasi sacuudi arabiya iyo weliba qaar ka mida jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi waxyaabaha ay kala hadlayaan madaxda sacuudiga maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya dhowr mar wax uu ku laabtay waddankaasi maxay tahay sababta halka ay marayso arrinta waddanka qatar iyo sacuudi arabiya iyo dowladda soomaaliya mowqifkeedii waxaa iska bedelay maamul goboleedka galmudug state madaxweynihii maamulkaasi oo la sheegay in xilkii laga qaaday iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo sheegay in aysan waxba ka jirin xilka qaadistaasi waxyaabaha kale ee aan sida aadka ah barnaamijka ugu falanqayn doono waxaa ka mid noqon doona qaabka loo baahan yahay in lagu xaliyo arrintaasi iyo maamul goboleedyada soomaaliya iyo dowladda federaalka ee soomaaliya waxa keenay in khilaafkoodu markasta uu noqdo mid sii siyaadaya waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga tahay qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaana barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya oo falanqayntiisa kala qayb qaadan doona maxamed caalim oo ah aqoonyahan soomaaliyeed isla markaana ku nool waddanka finland waxaana jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo dajire maxamed caalim oo ku sugan magaalada helsinki ee waddanka finland dajire caalim kusoo dhawo barnaamijka haddii aan ka bilowno khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo waxa uu salka ku hayo assalaamu calaykum ayaan leeyahay dhammaan dadka dhagaysanaya t v-ga kalsan iyo dadka daawanaya galab wanaagsan barnaamijka bandhigga waxaan kaloo salaamayaa maxamed salaad oo ah wariyaha ee wareysanaya haddaan su-aashaha dib ugu noqdo arrinta hadda socota ee ah maamul goboleedyada iyo madaxweyne dowladda federaalka ama dowladdu awooddeeda haysto maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre waxay u eegyihiin arrin adag oo u baahan in mataqaana dulqaad badan loo yeesho maadaama maamuladu ay yihiin maamulo intooda badan caasimadihii loo doortay gacanta ku xiyay marka waxaan rajaynayaa in arrintaas ay si dhaqso loo xalin doono waa gartay khilaafka marka la eego waxyaabaha uu salka ku hayo oo ay tahay in laga eego bal meesha waxaan ay ka imaanayaan intaa xalintiisa ayaan loo gudbin maxay kula tahay inay tahay arrintaasi saad la socotid anigu markaan ka falanqoodo arrintan soomaaliya waxay leedahay 135 oday oo ah ruudkii laga abuuray maamul goboleedyadan dowladda federaalka ah marka aad fiirisid maamul goboleedyadu waxay u qaybsadaan power sharing-ka 4.5 meel kasta ha ka jiraan dowladda federaalka waa 4.5 marka waxaan garan waayay xilliga la isqabto meesha oday dhaqamadii iyo dadkii waxgaradka ahaa dadkan dadkii soo aas-aasay ama awooddii salka ahayd maadaama aan systemka aan haysanna waa system qabiil ku dhisan odayaasha waa in dib loo soo habeeyaa waa gartay marka laga eego odayaasha waxaa la arkaa xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan maamul goboleedyada ha noqoto dowladda federaalka ee xildhibaanada iyo marka lasoo xulayo laakiin sida aad sheegtay lama arko marka kale maxaa sabab u ah arrinkaas waxaa sabab u ah maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dabajiisiinta ay mandate u haysato inay odayaashan loo sameeyo aqoonsi odaynimo in bajet loo qoro in beel kasta oo soomaaliyeed oo kuraas siyaasiya ku leh labada gole iyo golaha xukuumadda in odayaashaas ay noqdaan ama odaygaas uu noqdo hadday beeshu cabasho ay keento haddii beesha deegaanka ka tirsan tahay colaad ka timaado
هذي بيل درس الله هاي علاقة دحمرته مهمة دوحي تهاي وإن دي بلوغ النقطة أنكو كونستيوشن لما يستلم ما هاي صلوا مركان دة كي لقي سنة وحلقة يا بعين جرا ورني كان أقول يهن كا أرنت أرود مع سنة أرنت وحنا قط مع سنة هاي حتى أضيال با أضيال كوفي دادير با هوتيل إسكت تجيا وحي ربان بيسقى هذا يال مركان هو وإن أضيالش لك لا سارة وإن سياسين تلك لا سارة وين أقول يعني كلا سارة أو واحد صح لا ضلك إسهايا وإن أي مركز الأوغادنا واحد الله يسقها يانا شعبك الصومالي الأوغادان هذا واحد مدمر بكوح بكعيسة وحيرها بعيد على وشيء جيا واتهاي أنا جون رجينا يا إن قطب هذا كلا أن أسي وجود بالدورنا أرين تاس نسوين أو فلا غير دورنا أي واحد جعل هاي بلدتك الصومالية هرك أي جارين قلافية السوق كلا دحرج للدولة الصومالية هي مامور جوالديدة هي سامين تأي عشان سوى حبضنا أيوجو أوجادن قار كم إذا حلبان هذا مامور كقل مدوكستيد أي واحد أي شيءين إن حلكي أي كقادن مدعوينها مامور كاسي أحمد دعالي جيل لحاف إسلام مركانا مدعوينه كحجين كأوي هاي كسمها مدعوينها وعن شعلة بالمركو هرينا دي سوق بيو قاب كي أي أود عضي حلك قادس تلقو السمييي مدحوين أحمد دعالي قيل لحاف وكان عظيم مقالة عدادة دوا وشو ناكس ما انت لقد لابو مدحوينها دول الجبلات في قلمه مدن أحمد دعالي حاف كرسوني دي ويكران نقضين سيد الشرعيقا حل ديبان هذا دول الجبلات في قلمه سيدا أسعي وصلنا كوهين مدحوينك سيدا أسعي وصلنا مدحوينك كوهين waa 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 xilka si hayne waa xilka si hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleed galmudug iyo xeerosaadka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed haashi arri in xildhibaanadu codaynta ay codeeyeen haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keenan xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mooshinkii uu maray habraaci iyo habkii loogu talagalay loona codeeyay codki waxa u dhacay sidan soo socota konton iyo laba xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mudane axmed ducaale xaaf hal xildhibaan waa diiday macnaha waa diiday laba xildhibaanna waa ka aamuseen saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas konton iyo shan koorankeenuna wuxuu ahaa konton iyo shan marka maanta oo taariikhdu tahay 26/9 2017 xildhibaanada maamul goboleed galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mooshinkii uu maray habraaci ay sharcigii uu maray loona codeeyay sida aan sheegnay maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleed galmudug sidaas ayay u sanna ku ahayn madaxweyne sidaas ayay u sanna madaxweyne ku ahayn waa xilka si hayne waa xilka si hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleed galmudug iyo xeerosaadka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed haashi arri in xildhibaanadu codaynta ay codeeyeen haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mooshinkii uu maray habraaci iyo habkii loogu talagalay loona codeeyay codkii waxa u dhacay sidan soo socota konton iyo laba xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed galmudug mudane axmed ducaale xaaf galmudug state waxa ay sheegeen in xilki ay ka qaadeen madaxweynihii maamulkaasi waxyaabaha khilaafka dowladda Soomaaliya iyo u dhaxeeya maamul goboleedyada oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xilka qaadistan iyo eedeynta madaxweyne xaaf uu soo jeediyay marka isku soo duubtid maxaa kaaga baxay inta halka la gaarin galmudug waxay sameysteen constitution ah in madaxweyne marka la doorto aan motion laga keeni karin muddo 6 bilood ah xaaf hadda waa 4 bilood qodobkaasi meesha laga maraya ma aqaan waa qodob sax ah oo aanu ka akhriyay oo arkay arinta labaad waxa weey dawladda Soomaaliya ee federaalka ee ka kooban golaha sare golaha hoose iyo xukuumadda iyo madaxweynaha maxkamadda sare intee in leeg ayay aamusnaan karaan intee in leeg bay dad xaqiri karaan intee in leeg bay mataqaan noqon karaan
dad dawladda Soomaaliya mandate-kii lagu dhaariyay ee ahaa shacab hadduu isqabto hadduu shacabku cawdo in arrintan laga hadlo marka waxa weeye madaxweyne xaaf waa saxsan yahay madaxweyne cabdoola gaas waa saxsan yahay madaxweyne shariif xasan waa saxsan yahay iyo inta kale ee oranaysa go-aan siyaasadeed qodobka 54 wuxuu leeyahay go-aan siyaasadeed muxuu yahay waddanku lacag ma laha waddanku ciidamo midaysan ma laha waddanku jinsiyad sharciga jinsiyadda lama dejin marka dad gaar ah ayaa waxay ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda waddanku waa u madax bannaan yahay taasi waa run waxa u madax bannaan tahay madaxweyne farmaajo safiirka isagaa magacaaba safiirka waddanka kale isaga waraaqaha ka qaata ee waxaa laga hadlayaa arrin qaran oo gaar ahaan arrintan waxay la xidhiidhaa dhaqaale annagu xoolahan dhoofinaa annagu waxaa nahay dad mataqaana ku xidhan waddamada carabta gaar ahaan imaaraadka sacuudiga muxuu ahaa masar suudaan qatar marka hadduu madaxweynuhu wareegto soo saaro lilaa markaan la tashtay maamul goboleedyada markaan la tashtay arrintaas waxaan rajaynayaa in go-aanka dhexdhexaadka isimada odayaasha meesha madaxweynu warqad ma soo saarin go-aanka bishii lixaad baa la soo saaray golaha wasiiro intay ka shireen ajenda shira may soo saarin wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay war marka in waddankii oo dhan laga dhigo in la aamuso waddankiina uu ku jiro arrin khatar ah waxaa mataqaana eeddaa iskale dowladda oo ah xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska fulinta waa gartay markii ay soo baxday in xildhibaane ka tirsan Galmudug ay sheegeen in xilkii laga qaaday madaxweynaha waxaa soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo baxday oo la sheegay in go-aankaasi ay soo dhaweynayso wasaaradda arrimaha gudaha saacado ka bacdi waxaa soo baxay isla warqad kale oo la leeyahay ma aqoonsana maxay yihiin labadaas waraaqood markaa eegtay labada waraaqood waxaan ka sugaynaa annagu waxaan aqoonsanaa anugu kale waxaan aqoonsanahay ilaa hadda go-aanka dhexdhexaadka haddaan dib ugu noqdo markii maanta dhaweyd golaha wasiiradu ay fadhiisteen oo yidhaahdeen go-aankii hore ee dowladdu gaadhay dowladdu xukuumaddu markii go-aanka la gaarayay xukuumaddu umay fadhiisan xukuumaddu may soo qorin qodobada ee go-aanka dhexdhexaadka u qaadatay arrimaha amniga arrimaha dhaqaalaha arrimaha siyaasadda maxaa dhexdhexaadnimada keenay haddii markaa xukuumaddu ay u fadhiisato oo ama ay wasiirka arrimaha dibaddu wasiirka arrimaha guduhu idaacadda ka hadlo waraaqaha uu aqoonsanaya anugu ilaa hadda waxaan u haystaa wax fake ah oo mataqaanaa dowladdu aan ka soo bixin markaa ma garan karno waraaqaha meesha ka soo baxeen waa gartay marka la eego wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo warqadaha kasoo kala baxa iyo in ay kala noqdaan kuwo aan isku qaarkood mararka qaar ay iskhilaafaan madaxda siyaabo kala duwan dowladda Soomaaliya arrimo mar dhaca ay uga wada hadlaan oo siyaabo kala duwan uga hadlaan oo iskhilaafsan weli waxaad moodaa arrintaasi xal inaan laga helin maxaa u sababa arrinkaasi in xalkiisa aan la gaarin waxa weye waddankan dhibaata haysta waddankan madaxweynihii sharafta lahaa Sheekh Maxamuud ayaa waddanka meel ka tegaya shahaadooyinkii iyo dokumentiyadii iyo waraaqihii istaamka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha dibadda gaashaandhigga saraakiishii waxaan hayay xilki waa laga wada qaaday guryo ay ku haystaan marka dadkaas waxay u isticmaalayaan maadaama xilalkii laga wada qaaday ama ha looga qaaday si sharci ah ama ha looga qaaday si sharci daraa dokumenti badan oo dowladdu wada leedahay hadda waraaqaha warqadda statuska ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaambadii haddii agaasimihii guud hore xilka looga qaaday ama sekretaarigii wasiirkii hore xilka laga qaaday iyadu waxay isticmaalaysaa in marba ay social media soo geliso marka waddanka khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato badan baa jirta dadka Soomaaliyeed waa in loo turaa waa in lays dhageystaa aawe odayaashii 135 ahaa ee waddankan dadkan soo doortay aawe dadkii waddankan wax garadka ahaa ma aha markasta koox xildhibaanada oo mataqaana kooxaysi ah hadda waxaa waftiga tagay Galmudug 180 waxay ku kacsan yihiin dowladda madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dee ma aha koox aan ognay inay mucaarad yihiin hadda mucaaradku bay sii badanayaan waa gartay haddii taa aan sii dabagalo waftiga tegay magaalada Cadaado ee dhexdhexaadinta sheegay inay u tageen ma waxaa leedahay arrintooda waa mid hal garab dhinaca ka jira ee aan ahayn wafdi dhexdhexaad ah waa niman xildhibaanadan sharafta leh ee meesha tegay dowladda xasan khayre iyo madaxweyne farmaajo waxay u arkaan inay wax badan isku qastay
waqtiga waxa soo abdi abdi qayb diid baa la socday waxa la socday mahad salaad buu aha fiqi baa la socday iyo odayaal badan ee aaway odayaashi beelaha galmudug aasaase aaween 435 oday galmudug ugu yaraan way ku leedahay 30 oday oo isima isugu jira ugaasiyo malaaqiyo dad ma taqaana odayaal ah haday arinta la isqabto waa labo in gudid committee loo diro oo labada gool iska soo saaraan oo aan marna aan ahayn beelaha meesha ka yimid iyo in odayaashii beelaha wada dhistay gobolka galmudug loo diro iyo in dawladdu ay wafdi u dirto dawladdu ay xafiiska prime ministerka ama xafiiska madaxweynaha ka socda ama inuu prime ministerku tago ama madaxweynuhu tago ama wasiirka arrimaha gudaha uu tago hadda nimankan xildhibaanada ee tagay waa xildhibaano isbedel doon ah waxayna aaminsan yihiin in dawladda xasan khayre iyo madaxweyne farmaajo ay qas la wadaan gobolka galmudug iyaga waa isay idaacadaha nooga sheegeen okay waxaa jirtay oo kale war ka soo baxay sida la sheegay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya weliba intooda badan oo ay leeyihiin waxaan ka soo horjeednaa in xilkii laga qaaday madaxweyne xaaf haddii ay sax tahay maamul goboleedyadii sooma muuqato inay dowladdii u midoobeen waxa weeye wax walba hadda way muuqanayaan hadday dowladdii ay go-aansatay inaanay hadlinba oo madaxweynihii waddanka loo dhaariyey ee mandate-ka la siiyey aanu waxba ka hadlay arrinta qaliijku waa bishii lixaad wey haddana maxaan maraynaa waxaan maraynaa waxa hal week baa october ka dhiman aakhirkii bishii sagaalaad baan ku jirnaa marka waxa weeye wax walba oo la yidhaahdo oo lusuuqa lagu hadlo waxaa jaaniskaa siyaasadeed siinaya intay dawladdu aamusan tahay ama prime ministerku ka aaminsan yahay arrinta qalbi dhagax ama arrinta bariiri ama arrinta qaliijka ama arrinta shaqo la-aanta dhaqaale xumada mushaarka shaqaalaha dowladdu aanay helin khilaafka maamulada iskood isku haystaan oo xildhibaanada qaarkood is haystaan dhaqaale xumada waddan ka jirta haddaan in dowladda madaxdii mandate-ka loo dhaariyay aanay hadlayn dee marba koox kasta waxay sheegtay waa la rumaysanaya waa gartay mid dhinacaas haddaan ka gudubno oo u gudubna dhinaca booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya ee waddanka saudi arabia siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa waana markii saddexaad oo madaxweynuhu halkaasi uu tago maxay tahay sababta ku celcelinaysa madaxweynaha soomaaliya in sacuudiga uu booqdo xilli la ogsoon yahay in dowladda soomaaliya ay dhexdhexaad ka qaadatay go-aankii ahaa waddamada khaliijka khilaafka u dhexeeya marka waddanka sacuudiga ama boqortooyada sacuudiga xilligan la joogo waa taliyaha ama boqortooyada carab oo dhan maamusha carab marka laga hadlayo marka inta shiicada laga reebo ama hadda ciraaq oo kacsan inta sunniga ah masar baa waagii hore ahaan jirtay iyo waddankii ciraaq la oran jiray hadda sacuudigu awood ahaan waxaa taa kuu caddaynaya Donald Trump markuu sacuudiga tagay dhammaan carab waa loo wada yeeray hadda go-aanka lagu dhibaataynayo waddanka qatar dhammaan sacuudiga wadamada carabta intooda badan sacuudigay raaceen marka sacuudigu dhaqaal u hayaa sacuudigu wuxuu reer galbeedka xiriir fiican buu la leeyahay sacuudiga maadaama maraykanka xiriir leeyihiin farmaajana ninkii marka hadda laga hadlayo 27-kaas sano ee madaxweynaha ugu dhoweeye waddanka maraykanku iyo farmaajo xiriir fiican bay leeyihiin saan wararka hoose ku hayno inkastoo ay waxyaalo badan kala taliyeen oo ah inuu dad badan oo xafiis kala shaqeeyo oo xilka ka qaado haddana maraykanku waa dad iska inda badan waa dad mataqaana noocyo badan marka sacuudiga madaxweynuhu wuxuu u tagayaa dhaqaal uu rabaa sacuudiguna waa waddanka keliya ee 100 milyan ku siin kara jaamacadda carabta waa gartay laakiin sidaan ogsoonahay waddamada sacuudi arabiya iyo xulafadoodu wax badan waxay ku celceliyeen go-aan kasta oo dhexdhexaada dowladdii qaadato waxaan u aqoonsanaynaa in ay qadar la jiraan dowladda soomaaliyana waxa ay qaadatay go-aanka ah inay dhexdhexaad tahay marka in sacuudi arabiya dhaqaale dowladdu ay ka hesho oo dhaqaale ay soo siiso iyo in ay dhexdhexaad ahaadaan sidee isku keenaysaa arrintaas sacuudi arabiya waa waddan weyn waxay leedahay xiriirkaaga qatar iska wado turkiga madaxweynaha turkiga wuu tegay sacuudiga don muxuu ahaa erdogan ganacsi badan buu turkiga sacuudiga ku leeyahay kabcada barakeysan shirkadaha dhisa waa turki aqalada hadda laga dhisay state buildingka ee laga dhisayo shirkadaha ugu badan ee hadda dhismaha ee jooga sacuudiga waa shirkad turki ah sacuudiga cunto badan buu turkiga kasoo iibsadaa marka anu waxaan aaminsanahay inay culayska ka qaadi doonaan oo sacuudiga oran doono maadaama aad go-aankaa qaadatay culayskaasna anigu dhaqaale waa ku siinayaa siyaasadda aan kaa leenahay ah arrimaha yeman
adu kulli waxyaalo kale looga bedelanaya marna la oran maayo wadanka qadar go waxyaalo kale ayaa looga bedelanaya marka waxaas waxaan ogaan doonaa bilaha soo socda markay saxaafadu hesho waxyaalo looga bedeshay waa gartay waxyaabaha in badan warbaahinta qaybo ka midna ay qoreen waxaa ka mid ah in dawladda Soomaaliya laga yaabo in mowqifkeedii hore ay iska bedesho oo dhinaca Sacuudiga ay u wareegto arrintaasi ma ku muuqataa adiga aniga arrintaas way ila adag tahay inay dawladda Soomaaliya mowqifkeeda iska bedelayso dawladda Soomaaliya saaxiibka koowaad waa Turkiga Turkiga iyo saaxiibka labaadna waa Ethiopia saaxiibka saddexaad waa waddanka la yiraahdo Imaaraadka saaxiibka afraad waa Sacuudiga waa waddamada dhaqaalaha hadda ay ka hesho dawladda Soomaaliya marka kolley waxbaa socda dhaqdhaqaaq dowlasiyad baa socda Ethiopia Maraykanka Turkiga Sacuudiga waxa laga dhaadhiciyo waddankan yar ee dhibaataysan ee kooxaha qabaa'ilka isku haystaan ee problemka jaatan dhaqaalaha uu ogolow marka dhaqaalihii buu soo dhaqaalaha Sacuudiga mashaariic uu ballan qaado uu ogolaanayaa Sacuudigu si kale ayaa ayuu xiriirka qadar si kale ayaa lagu xalinayaa oo ah in qadar ay arrimo badan hadda ay gacanta ku hayso waxaa dhici karta saraakiisha madaxtooyada jooga ee qadar asal ahaan xiriir kale leh in bedel la yiraahdo marka kolle waddanka Sacuudigu waa waddan in badan la soo shaqaystay dowlado badan oo xilka laga qaaday marka Sacuudigu waa og yahay shilinku bixinaya waxa uu ku bixinayo waa gartay sidoo kale waxaa jiray in xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan mooshin dowladda qadar xafiiska ay ku leedahay Soomaaliya safaaradooda sidee kuula muuqataa arrintaasi marka hore anigu waxaan maqlay imaaraadka aan maqlay qadar ma maqlay waxaan ka wadaa imaaraadka imaaraadka ha waa hadalka iga galay ha imaaraadka waa xildhibaanada shacabka soo doortay waa hay-adii sharci-dejinta imaaraadka waxay ka keeneen muxuu ahaa in ay motion waa arrin fiican maxay Ethiopia u keen waayeen maxay Ethiopia u keen waayeen marka waxaad moodaa ilaa xildhibaanada afrikoodu ilaa siyaasadaha aan bislayn ninkii ay u doodayeen kuwa hadda mooshigan keen waa kuwii u dooday qalbi dhagax maxay safiirka Soomaaliyeed ee warqadda go homeka qalbi dhagax siiyey maxay mooshin u keen waayey marka siyaasiinta Soomaalidu ma garanaysid meesha laga maamulo marka maxaa islaada marka mooshinkan iyo arrintiisu waa inuu noqonayo mooshinkan kolley waa xildhibaano sharaf leh oo baarlamaanka safiir kasta oo siyaasadda Soomaaliya ama xurriyadda Soomaaliya gacanta la soo ogolada in motion laga keeno way fiican tahay iyadoo wax la huba ah oo aan ahayn dee propaganda maadaama imaaraadku waddan dhaqaale badan loo hayo yahay lacagteena xawilaad waa imaaraadka soo marto maraakiibta bagaashku imaaraad ka yimaadaan xoolo badan aan u dhoofino sisin aan geyno marka waxaan umalanaya baarlamaanka xildhibaanada kooxda ah ee motionkan soo diyaariyey inay wax cad keenaan hadday faragelin ka hadlayaan faragelin Ethiopia ku xun oo maanta ay Soomaaliya lagu haya ma jirto marka waxaan oran lahaa anigu haddii waddan la farageliyey waddanka Ethiopia kini wey waa gartay xildhibaanadu waxyaabaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah in khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya xitaa hadda ka jira ay imaaraadku mas-uul ka yihiin arrintaasi waa arrin iska maamul goboleedyada waa dad Soomaaliyeed waa dadka xildhibaanada lagu soo doortay waa meesha ay maanta dadkaasi degan nolol bay u baahan yihiin arrinta waa arrin la xallin karo arrintan qaliijka waxyaalo kale lagu qarinaya kacdoonno u gaaraa jira Puntland oo dad badan ku kacsan cabdiwaligaas kacdoonno badan baa galmudug ka socda dad badan baa xaaf ku kacsan kacdoonno badan baa Jubbaland ka socda kacdoonno badan baa Koonfur Galbeed ka socda kacdoonno badan baa ka socda Muqdisho oo lagu kacsan yahay ama Farmaajo ama Qayre marka Soomaalidu waxaan waa qiiq isku qaris weeye haddii la rabo maamul goboleedyada in arrintan lagala hadlo wasiir arrimo dibadeed baan leenahay prime minister baan leenahay aqalkii saraa jooga aqalkii hoosaa jooga maxkamaddii saraa joogta madaxweynaha uu yeeri karo wuxuu ka dhaadhicin karaa waxa ay macnaha ay ku bedelanay inaan dhexdhexaad noqono mashaariic baa ka socota gobollada qaarkood gaar ahaan Puntland gaar ahaan Jubbaland oo imaaraadku maal geliyaan madaxda maamul goboleeda baabuur baa la siiyey qalabka hay-adda nabad sugidda lacag baa lagu kaalmeeyaa marka anigu ma fahmin ma taqaanaa siyaasadda ah iyadoo cillado badan jiraan in hal arrin la isku qiiq qariyo qiiq baa la isku qarinayaa waa tahay marka laga yimaado xildhibaanada Soomaaliya iyo mooshinka ay wadaan
المشاريع بدن او waxaa jirta dawladda imaaraadku ay ka fuliso in gobolada iyo caasimada Soomaaliya oo ay howlo badan mashaariic ka wado in hadii la yiraahdo dawladda in qadar aan waxan ka wada imaaraadka xafiiska ay ku leedahay ama safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya ayaa motion ka keenayna mashaariicdi maxay noqonaysa mashaariic way istaagayaan saa ku dhaqaan hadii wadan xiriirka loo jaro sidii Iran xiriirka loogu jaray wadanku way ka baxayaan marka waa sidii Iran oo kale Iran mashaariic badan bay waday markay xiriirka loo jaray safaaradda way xireen alaabtoodu waa la bilqaystay wadankan way isaga tageen marka iyaguna maxay sameynayaan dadkeena xirayaan way soo tarxiilayaan wadanka inaan marrayn noo diidayaan lacagaha xawlaad inaga joojinayaan marka sidii caadiga ahayd hadday dawladda xiriiraha kala jartaan colaad uba bilaabanaysa waata mar haddii sidaas ay tahay marka oo dhinacaas marka laga eego dhibaatada ay leedahay iyo faragelinta ay sheegayaan xildhibaanadu oo ay ku dhaliilayaan keebaa badan kolley xildhibaanadu waxbay ka shakisan yihiin xildhibaanadu waxaan u malaynayaa oo shaki baa jira meeshan dadkan waa dad israadsanaya dad baa waxay aaminsan yihiin in taliyaha nabi sugudu lacag badan imaaraadka ka helo in niman badan oo prime minister khayr ku xiran lacag badan imaaraadka ka helo marka xildhibaanadani kolley waa xildhibaano wax badan og marka kiiskan waxaa laga yaabaa inay dad qaar ay leeyihiin imaaraadka gacanta ugu jiraan marka inay maamulada qaarkood u dalinayihiin marka xildhibaanadan kolley go'aankooda xor bay u yihiin motionkooda ee kolley siyaasad baa ka dambaysa waxaan ogaan doonaa bilaha soo socda maalmaha soo socda waxaan arrinta meesha ka timid in badan waxaa la ogsoonaa dawladdii dawladdan ka horreysay inuu ragaadiyey khilaafka mar walba soo kala dhexgeli jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dawladda maxamed cabdullaahi farmaajana waxaa muuqata in khilaafkii ugu horreeyey dhinaca maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe uu yahay mar walba xilliyada dawladda loo baahan yahay in ay siyaasad ahaan waddankii gacanta ku dhigto oo la maamulo oo la jaheeyo dadkii waxaa dhalanaya khilaaf maxaa sabab u ah arrimahaas ayaa isleeda waxaas meel kale ka raadin waxaa sabab u ah madaxweynaha sharafta leh maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa sabab u ah prime minister sharafta leh xasan khaas cali khayre mandeetkii la siiyey maamul goboladii ma tegayaan maamul taladii ma qaybinayaan odayaashii kaaba qabaa'ilada xildhibaanada soo doortay la kulmi maayaan marka hadday ciladii aan shalay xasan ku haysanay ciladii aan ku haysanay shariif axmed ciladii aan ku haysanay cabdullaahi yuusuf haddii madaxda waddankan dad baa loo damin dad baa 4 sano la siiyey dadkii hadday boosaaso iyo cadaado iyo garoway ama kismaayo ama jawhar hadday dadkii wacyi gelinayn oo aanay idaacadii ka hadlayn oo go-aankii aanay bulshadu ku sharaxayn nin kastoo tuuga nin kastoo beenlow ah dembigayga dusha ka saaraya marka annagu inta madaxdu aamusantay annagu adduunyada aan joogno madaxweyne kasta haddii gabar yar iskuul lagu afduubo madaxweynuhu uu ka hadlaa waad la socotaa ingiriiska joogtaa maxamed salaam waad la socotaa qaabka ay siyaasiyiintu media u adeegsadaan waxay ka hadlaan twitterka arrinta soomaaliya ka 6 bilood dhaqaale xumaa jirta mushaar xumaa jirta arrintan qaliijku hadda waxay maraysaa bishii 4-aad hadday madaxdu ka aamusta eeda iyagaa iska leh marka waxaa leedahay waxaan oo mas-uuliyad ah oo dhibaato ah waxaa sabab u ah aamusnaanta madaxda ay ka aamusantaho shacabkuna go-aan aysan ka qaadan karin siyaasiyiintuna go-aan kale aysan isticmaali karin ha waa taa wey waxa weeye dadka maamul goboleedyadu waxay haystaan barnaamij siyaasadeed oo ah inay waddankan talada la wada wadaagayo wixii dhaqaalaa lac waddankan hadda ma taqaana waxaa la sameynayaa midaynta ciidamada waxaa hadda shalay shir baa wuxuu ka furmay garoway oo lagu oo bank world bank uu maal geliyey oo laga hadlay si lacag loo samaysan lahaa waddanku immigration waa la socotaa jinsiyadda hadda xafiiska immigrationka meel kastaa laga furayaa kismaaya laga furay baydhabaa laga furay garow waa laga furay cadaadaa laga furay baasaboor hadda in la qaataa la doonayaa marka haddii qadiyadda madaxweynaha prime ministerka aanay ka hadlayn oo aan arrin kasta mucaaradka iyagu idaacadii ka hadlayaan iyo kooxii dowladda burinayay shacabku way jahwareereen marka shacabku waxa fiican in madaxda dalku ay ka hadasho iyaga ayaa mandate u leh waxa ay dawladda soomaaliya siyaasadeed qaadanayso kadibna ay la tashtaan hadda 2 bilood waxaa lagu heshiiyey in la kulmo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo madaxa waddankan hadda dhowr bilood lama kulmin ilaa 4 bilood lama kulmin marka dhibaatadaasaa jirta waa tahay marka laga eego gabagabadii barnaamijka anagu kusii soconna maamul goboleedyada soomaaliya iyo madaxda
يا إسكالها حرير كان إيو إن مامور قبلاديد دولد الصومالية اللي يسفهم سيو أو أرنتا سلقا شقي من مدحوينها من رئيس الوزارة محافي إسكالي مدحوينها إسكالي مدحوينها يا صوت دورت مدحوينه قدبتي سيقور يسوي الحكول دارتي إنو لا شقين دولا مامور قبلاديد إنو لا شقين دولا أرهد بلشدة إنو لا شقين دولا محنوها علوم هذا إنو لا شقين دولا قنع ستدا حتى يكوه عبطو مدحوينها هي مادة إسكالي هذا المدحويني أردتوا كأمصو يقف كاستو الدولات العادة هو إذا عدوا صوفا لزوحي المسكة الشيرية مركان مدحويني يا هاي إنو قلو عدائيو قطبط شن منيطة إنو عدائيو قاعة كدحدحاتك إنو شير السقويرو مدحويني يساقى سفير كمقعابة مدحويني يساقى تليع عيدا كمقعابة مدحويني يساقى قدوية محكمة مقعابة مدحويني يساقى أي أود له أفر سنة الشعب كأود سيين مركان عوالي حدا الله وضع الشقين أولا يسي احترامين والدولات دي لقى وضع الشقين قفل بوحة ويوجد شعب وكذا جنايا. وطعي إن السياسيين بدل وحي مسيين إن سببته مدحونه مسيه هاي أي تهاي إن وحكومة دا أودا يجانس كذا إن وح أي قبكر تودن كأي كقبته أو أي سن نقول إن مدحونه هي رئيس الوزراء هي حكومة دي أي نقدان قوة إسك إسكبربر شقية أو مد وح أو صحمت كلا وكذا بقلده. تاسنا أي كنتو إن خلاف مركز دنبو سوكا للحق للدولة للحق يدا أمر رئيس الوزراء هي مدحوينها سيدا دراد إن مدحوينه وقعانته وقرب حي وحوال با السياسة لنا عاس أها وقد أي حكومة إن وحكا قبط وعوي أنكو إذا على وحن كدا وانا شعب صومالي وبنا بحايا ويوين إذا على كهضية لا هي حربان ناك ديغان كان لو أمان قليو دتكاس دتكاس شعب كي ما هميا مدد واحد ماشى ما بقولي قام واحد عبد الله قاسو برنامج بحى عبد الله قاسو برنامج بحى رأب اللي يقى برنامج بحى رأي اللي يقى برنامج بحى رأي قلبي يقى برنامج بحى شعب كام برنامج بحى سوين الله دوم قاتم ما سوين الله حلم ما سوين واحد لوش شيء ما عروت عدو مركز برنامج بحى يا وش شيء يا مركز وح وش شيء دت كود عدو يدا عن كل الله هاي من حوينه يسقى مسؤول كا تي في يربو صفر يسكره يسقى مسؤول كا دت كام برنامج بحى dad kan dhahayaa mataqa nahna burburin war anaka ku dooranay war ana dhibaateen waxa soo fariina madaxweynuhu maqlay miya aad ayaan kuugu mahad celinayaa dajire maxamed caalin oo ku sugan magaalada Helsinki wadanka Finland barnaamijkan iskadka Skype ka uga qayb qaadanayay barnaamijka waxa idin la socodsiinayay anigoo maxamed abdi salaad waxa ino farsameeyay aad duqad sigad inta barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhamaantood waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته